xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa ka hadlay dil loo geystay gudoomiyihii gobolka sool ee xisbiga wadani cabdirasaaq axmed cilmi xubnaha golaha deegaanka ee degmada laascaanood ee gobolkaasi xubnihii ka midka ahaa xisbiga oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in gudoomiyaha uu ahaa nin wax badan ka qabtay xaaladihii ka jiray gobolka sool gaar ahaan magaalada laascaanood dhammaan ehelada iyo qaraabadii uu ka geeriyooday ayuu ugu tacsiyeeyey gudoomiyaha oo lagu dilay gudaha magaalada laascaanood ee gobolka sool ee muranka ka dhex taagan yahay islamarkaana ay isugu haystaan puntland iyo somalilan runtii aad iyo aad baan uga xunnahay geerida dhiilada leela noo soo sheegay waxaan ehelkiisii iyo caruurtiisii la wadaagaynaa in ilaahay samriyeba ka siiyo isagana junuunkiisii firdowsi ku casuumo cabdirasaaq wuxuu ka mid ahaa ragga haldoorka ah ee gobolka sool waxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga gobolka ku sugan waxuu ku suntanaa inuu u shaqeeyo halyay qaran oo qarankiisa u shaqeynaya inuu ka mid ahaa inuu ahaa dadka ku adag soomaalilaannimada inuu ahaa dad ay dhiiggiisa raacday inuu u shaqeeyo qarankiisa soomaalilan ilaahay ha u naxariistaan leenahay xisbi ahaan aad iyo aad baan uga xunnahay waxaanu cambaaraynaynaa falkaa lagula kacay ee waxshinimada lahaa waxaa in muddo aynagu soo noqnoqonayso in arkaynay in gobolka sool degmadiisa laascaanood ay ka dhacayeen dilal qorsheysanay hore waxaynu ogeyn geerideeda oo hore u geeriyooday halkaa gudoomiyihii komishinka qaranka ee gobolka sool oo isagana halkaa lagu toogtay waxaynu hore ogeyn gudoomiyihii maxkamadda oo isagana halkaa fal loogu dilay waxaynu hore ogeyn gudoomiyihii sirdoonka qaranka ee gobolkaasi waxaynu hore ogeyn xubin ka tirsan garsoorka ee gobolka sool degmada laascaanood runtii dilkaas soo noqnoqonaya waxay ku tusaysaa amni darada gobolka sool ka jirta saare cabdixuseen warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya